barnaamij xisbile yahay marka la fuliyo, ama wadda ha ahaato, ama darajo ha ahaato, ama deked ha ahaato, ama cerbuudo ha ahaato, waa khiyaana inuu qof yidhaah anaa qabtay, anaa darajada bixiyey, anaa bixiyey wadooyinka, waa khiyaano wey. Marka waa koowaad, ilaahay baa mahad leh nabadda ina siiyey, waddankeenna xore ina siiyey, kalgacaylka aynu isugu imanayna iyo wax wada lahaanshaha ina siiyey, ilaahaasaa mahad leh, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaxiibkii calman reexaano deegaankii gunta ka soo rujiyey baan dee anagu hambalyaynayaa. Marka labaad, waxaan soo dhawaynayaa xildhibaanada ku soo biiraya xisbiga kulmiye maanta. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada welcome to kulmiye maadi, kulmiye ugu soo dhawaada, barnaamijkiisa ugu soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan isku taago xisbiyada waxay noo samaysanay inaynu kaga kabanno mushkiladihii qabyaaladu lahay. Waxaynu doonaynaa inaynu ku tartanno muxuu xisbigaasi barnaamij hayaa, muxuu xisbigaasi qabtay, muxuu kani keenayaa, aragtidiisu waa maxay, fishinkiisu waa maxay, saas aynu ku tartamaynaa. Waxaan ummadda reer Soomaaliland guud ahaan u bishaaraynayaa tartanka soo socda labadii doorasho ee cuslaa waa la kala qaaday. Culayskay lahaayeen awgeed baa gudbid u ahayd in labada doorasho aynu kala qaadanno. Doorashada madaxtooyada ee lagu soo foolnay, waxaan u bishaaraynayaa sidii madaxweynuhuna ku bishaareeyey markuu London joogay, qof taariikh weyn ku leh waddankan ayaa madaxweyne maanta inuu ah Axmed Silaan, Axmed Maxamed Axmed Silaan. Wuxuu taariikh weyn ku leeyahay electionskii inoo dhacay 12 sano u dambeeyey. Dee wuxuu ahaa hogaamiyihii aqbalay 80 cudba lagaaga badiyey. Maantana wuxuu diyaar u yahay inuu tartan xalaala u garwadeen ahaado ay axsaabta ku tartanto oo si xalaala loo tartamo ciddii guulaysatana talada loo diyo. Marka aqbali maayo cid rabash samaysana aqbali maayo, cid wax isdaba marisana aqbali maayo. Aku niyad samaado nin kastoo isla xog baad haysataa, garsoore fiican baa jooga, halkaasaan dhigaya. Ta kale labaad aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa jira wax la yidhaha copyright, yacni wixii anigu aan qoray een ikhtiraacay barmishan aniga layga haysto mooyaane lama daabacan karo, waa xuquuq caalamiya. Axsaabtu barnaamij bay leedahay. Barnaamij xisbi leeyahay marka la fuliyo, ama wadda ha ahaato, ama darajo ha ahaato, ama deked ha ahaato, ama cerbuudo ha ahaato, waa khiyaana inuu qof yidhaah anaa qabtay, anaa darajada bixiyey, anaa bixiyey wadooyinka, waa khiyaano wey. Barnaamij xisbi leeyahay hadday arrinta idi sheeganayso hogaamiyaha xisbigaale oo madaxweynaha xisbigaale oo aragtidiisa la fulinay, wasaaradu waxay gacan yeelayaan yihiin madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu qof wasiiru magacaabayo, qofkuu qiimeynaya wuxuu leeyahay markaan kartidiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ku qancay inuu hawsha qaranka u hayo, muxuu u igmanayaa aragtidii madaxweynuhu qabay oo jidadka ka qabay inuu ninkaasi qabto? Wuxuu igmanayaa aragtidii uu ciidanka ka qabay inuu ninkaasi qabto? Weli miyaad maqasheen waxaynu haynaa taariikhda Soomaaliland madaxweynihii ciidankeenna qarameeyey eeseeska dowladnimo aasaasay ee ciidan beeleedadii qarameeyey dadkii uba isna hubka ka dhigay allaha u naxariistay maxamed xaaji ibraahim kaalka miyaad ugumay? Weli ma haysaa qof ka sheekeynaya wasiirkii gaashaandhigga ee waqtigii maxamed xaaji ibraahim xigaal hubka dhigista samaynayay? Qof ka warramaya miyaad arkeeno hubka dhigistii wasiir hebel sameeyey lameey ama ciidankii uu qarameeyey? Dee ma jiro, because siyaasad madaxweynu fulinay, madaxweynahaasaa iskale. Marka haddii darajo la bixiyey madaxweynaha leh, haddii waddan la sameeyeyn madaxweynaha leh, haddii deked la maalgeliyeyna madaxweynaha leh, markuu xisbiga qofku ka baxo haddii uu qofku xisbiga ka baxo xaq buu leeyahay inuu dhaliilo fikirkiisana cabbiro, laakiin guushii xisbiga uu ka baxay uu lahaa inuu sheegto xaq u mara. Waa barnaamij xisbi weyn, aragtii hogaamineed weyn. Innagu waxaynu ku hadlaynaa haddaynu reer kulmiye nahay, kambayn baynu galaynaa mahmaaba tirada money speaks, lacagtu way hadashaa. De lacagtu qofkii ka muuqataa, qof markuu lacagaysto waxaa la arkayaa qofkii oo raaxaystay, isbedelay, guryo dhisanaya, money speaks. Ama qofkii lacag la siiyo hadlaya, lacagtu sidaas way hadashaa. Kulmiye wuxuu hadlayaa waxqabad ku hadlaya, rowdies speaks, airports speaks, rankies speaks. Waxaynu odhanaynaa ha hadasho dariiqa ergaabo,
جل عيدمه هذا شو دكده بربر إما الجلين تلو سمين يا هذا شو تصارك بني تجسنا يا نوري سجاشن كل لبدي يكون عرب تقول لي واحد يديا واحد هنا قبضتين سياسة غيرنا إنه واحد مرك أريه إنه الجو كذيبة ما هي أهل عفمات كنت على الوضع أهل سياسة غيرنا إنه يسجد نفس وعنا هلا إنه قبضه أو أي كن نقول كأن كني من الحنان يدي دم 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 ما أنت واحد قط إسم ولا غير هذا تفكي على أن هي كان بصوت أوت كان تقرأ كوي ما دول بقى الوحيد كنت درس طال تود لاش سما عرفتي إن عمر قبضين وحمان كان لقط القي إن يدل كني هاف بليون دولار inagoon bangirin tiilahay inagoon wali leena qosan inagoo wax la wax lacagtooda u damaanada aynaan u dhigin ayaa istiraatiijiga ay leeyeen iyo dad siyaasadda wacan ee lagu hoggaaminaya ku qadisay in lacag ka badan muslimiyood bilyan dollar ay dalkeena ku maal gashadaan oo dhaqaalaha fufuri doonta oo siyaasadeen wax ka bedeli doonta istiraatiijiga caalamka oo dhan toos adduunyadu way is eegataa adduunyadu haday aragto meel investment ku sii socdo wadambo wadan ku soo jiida China ay noo iman doona Europe ay noo iman doonta dunida dhamaan noo iman doonta waa albaab la furay ala kulli xaal oo waxa ka dhigay